kulan ay soo qabanqaabiyeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu taageeray tallaabadii golaha shacabka ee gobolka Banaadir ugu ansixiyeen 13 kursi matalaad gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare waxayna beeshan kulanka ku yeeshay maanta Muqdisho dalbatay in ay hesho xaq ay ku leeyihiin kuraasta matalaadda gobolka Banaadir isla markaana ka digay in aan la duudsiin xamal dad badan baa sheegta dad badan baa ka tirsan dad badan baa degana iyo deegaan labadaba waa jiraan war waxa macnaha aan rabaa xashatan magaceeda xamaraa la yiraahdo xamar marka la soo degay cidii qashay waa garjanta gareera Soomaaliya 13 oo leegada ee gobonimada dhalisay la yaqaano 1943 aas-aastay SYL waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen garjanta oo ahay halganka waa dheer yahay marka laakiin sida oo u sheegay ogaaska waa la jiiftay markaas aan la ka hormaray hubbaa lagu tartamay hadda kor shir Ethiopia lagu tagay waxa la yiri waxaa mudnaanta la siinayaa dadka hubaysan beelaha hubaysan abukaata raajis wuxuu yiri haddii ay sidaas tahay aniga waa baxa qoraa kan qaadanaya 100 qof aan soo dilay oo ku soo noqonaya shirka ya marka sidaas ay dhahdeen anaga waa iska gaabsanay hub ma qaadan waxa aan u nimid meesha tan ma aha sheegasho in gobolka Banaadir xuquuqda la siiyay anaga aan sheeganayno waa midaan muteysanay oo aan leenahay haddaan dabagalno abwaanka iyo ogaaskaba gobolkan Banaadir aad arkaysaan dadka qaarkii way la yaabayaan markay arkaan dhismahan iyo waxyaabahan dad iga waaweyn waa jira dad aniga iga yar aan igu facnaan waa jiraan gobolkan Banaadir aad arkaysaan asagoo yar oo ku kooban dhagax tuur meeshan hadda dhagax tuur la leeyahay sayidka saaran ma saarneen 3 dhagax waaweyn oo silsilo ku xiran oo ashuun yaalo oo biyo laga cabay ayaa jiray afar irdoodka waa taqaaniin hashaan meeshay ku ruqatay way oo la sheegay meeshay ku ruqatay mideeda kala gobolka Banaadir dadku u dhashay oo xaqa u leh ayaan nahay anaga ma ahan maanta waxaan raadinayna waa wax ab jireen aan u lahayn waa wax soo jireen aan u lahayn waxaan maanta raadinayna ma ahan waxaan maanta sheeganaynana ma ahan gabagabada kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed beesha garjanta gardheera Soomaaliya waxa ay soo dhaweynaysaa matalaadii uu helay gobolka Banaadir ee 13 kursi loo kordhiyay aqalka sare qodobka xiga waxaa xusid mudan 20 sano ka hor shirkii Carte mirihii ka dhashay ilaa maanta aynu wada guranayno iyo xaq iyo baadilba beelo badan lagu dulmiyay shirka kuwana markaasi waxa ay mudnaayeen wax ka badan ay haystaan waxa hubaal ah in cid kasta oo wanaag samayso inay taariikhdu xusi doonto beesha qodobka kale waxaa markaasi ku soo qaadanay beesha faca weyn ee garjanta gardheera Soomaaliya waxa ay deganeed gobolka Banaadir 20 qarni in ka badan gobolka Banaadir iyo guud ahaan markaasi gobolo badan ee gobolka ama dalka Soomaaliya garjanta gardheera Soomaaliya waxa ay taariikh fog uu ku leeyahay magaalada Xamar oo aan ku xusi karno hashi xamara ee loogu waqlalay magaalada Xamar sidaan xamar
magacaasi loogu bixiyey. waxaan leenahay madaxweyne sidii aada ugu dooday uguna dadaashay muqdisho xaqeeda in la siiyo ugu dadaal dadka ehelka u ah ee banaadir inay xaqooda helaan wabilaahi towfiiq.